دولد فدرال كأس سوماليا يسيدو كلي تلس كأدمس أيا سيابك لدوان وحا يوغاها اللين قرح ماان تكاد عاي إزغويس كيلومتر فور إي مغالد مقدشو عيدا مده نبد إلالين تأجوغ سوماليا إي أدمس أيا شيغي إن قرح مينو نوعا أولك اللغو آسو لغو بيك سدي ميد كمي ده جاديد كو ده حلي أي مريين نواحيغا إزغويس كيلومتر فور مر أي ساعدو أحايد سيديد ساع يلا بد دقيقو قرال كوبان أهلا صوديغي برتا تويتر كأدمس ayaa lagu sheegay in ay qiimeyn ku wadaan qaraxa balse booliska Soomaaliya ayaa soo saaray warka ka duwan warka soo baxay booliska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in doornimadii maanta wadada aadaa Tarabuunka ee ka baxda kilometer 4 gaar ahaan agarka xarunta CID-da uu ka dhacay qarax ka dhashay gaari James ah oo xamuulka qaada kaasi oo ka mid ahaa kolonyo ciidanka ADMIS qaybtooda Burundi booliska ayaa sheegay in qaraxa ka dhashay gaariga uu sababay dab gaariga qabsaday isla markaana dhaawacyo u badan gubasho gaarsiyay ilaa 3 qofood oo shacab ah oo goobta ka agdhawaa waxaana gabagabada hadalka booliska lagu sheegay in ay socoto baaris la xiriirta sababta wixii ku soo kordhana ay bulshada la wadaagi doonaan marka laga tago hadalada kala duwan ee ka soo baxay ADMIS iyo booliska haweenay ka ganacsatay qaadka ayaa warbaahinta u sheegtay in qaraxa uu ka dhacay gaariga balse ciidamada ADMIS oo ku andacoonaya in bam gacmeed lagu soo tuuray ay rasaas ku fureen dabaq ku yaala agarka halka dhacdu ay ka dhacday meesha ka dhac meesha oo ujeeda kulay meesha aanu soo gubatay waa arkaysa aniga meesha ma fadhin miiska waa ka kacay salaada soo tukaday salaada markaa soo tukaday meesha aan miiska agtiisa aanu u soo dhawo ayaa wuxuu qarxeen wuxuu markay qarxeen waan fiiriyey ma ordin holaca laamid ku dhagdhagay soo googaar u boodboodayo holaca markaa arkay holaca inuu boodboodayo waa orday aniga markii saydiida ku laabtay geeda markaan soo laabtana de miisaskii meeshii dhano gubatay gabdha meeshii fadhiyay oo laba gabdhood oo qaad gaday way gubteen hadda istaalka loo qaada al dhahay anigana maan arkay markii intaas aan ka qaaday qarax maxala shay meel goob ku kacay gaariga gaarigu ka kacay al dhahay wuxuu qarax la soo tuuray maahan qarax meeshii ku jireena maahan waxa bug yiri waa salbatooyada gaariga waxa gubtay dadka gubayna waa basiinka gaariga way haween qaadka ganacsadaha goobta ku sugan maxaa qasaara idinkii ka soo gaaray anaga waxa naga soo gaaray qaadka naga gubtay miisaskii waa gubteen laba gabdhood aan naga dhaawacantay dadka jidka marayna ma aqaan misheey kara aniga ciidamada amsoon xasmeeyay waxay dhahayaan qaraxa waxaan la kaga soo tuuray dabaqaan dabaqii waxay la dhaceen rasaas ayaga wax dhibaato idin gaarsiiyeen oo rasaastooda ma jirtaa ayaga maya waxba rasaas oo nama gaarsiin naga laakiin dabaqii ajijabay gudoomiyaha degmada hodan ee gobolka Banaadir oo tagay goobta qaraxa uu ka dhacay oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in 3 ruux ay dhaawacyo fudud ka soo gaareen qaraxaasi waxa uu sheegay in dadka dhaawacmay ay waxyeelo ka soo gaartay holac ka dhashay qaraxa gaariga shilka halkan ka dhacay waana u jeedaan waana duubteen waana aragteen ilaahay mahadiis khasaare weyn ma jiro qof oo dumar oo meeshaan dadkii kabarada jaadka ugu wadaaya ayaa wax ku gaareen ayaguna dhaawacoodu waa fudud yahay sidaasoo kale qarax meeshaan la maqlay ee meeshaan ka dhacay wuxuu ku jiraa baarid ciidanka booliska ku dhex jira kumana degdegi karno waadna u jeedaan waxaana laga waayey wax saameyn oo wax ama baabuur ama meelo dhul la dhigay wax lamida waa laga waayey runtii gaarigana waxba ma gaarin saad aragteen lugihiisu ku socon karaa shirkiisu waxba ma qabo waa wax iska yaroo shil ah laakiin dee sababta u yimid ma garan karno sababta u yimid waxaa baarid ugu jira ciidanka booliska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan oo baaritaan ku shaqale ayaa ku jira ayaa shaqadooda ka qabsan doona ayaana ribootkooda soo saari doona annaga idinma dhihi karna saan iyo saan ay yihiin laakiin waxaad markhaati ka tihiin gaari isagoo fiyo ciidankii saarna ay fiyo yihiin dadkii meesha jooga holici oo xagga ka soo bilowday ayaa ku tagay gabdhaha jaadka meeshaan kabarada jaadka ku gada 3 qof oo ka mid ahaana holac soo gaaray ayagana waa fiican yihiin aad iyo aad aad u mahadsan tihiin wax kaloo dhibaato ahna ma jiraan arrintaasna dee wixii laga yiraahdo waxaan ka sugaynaa aan u dayna ciidanka booliska waa fiirina dhinac walbaan ka marnay dadku ay yihiin qiyaaso badan aad ka bixinaysaan adunku waa u jeedaan saraakiil dhinaca ammaanka oo si hoose ula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in gaariga ay la wareegeen ciidamada dambi baarista si loogu sameeyo baaritaano rasmi ah Zakariya Axmed Muuse TV ka shabeelle Muqdisho.